haween maxamuud haashi inta la rifay oo la rifay oo la rifay oo dhulka la jiiday ayaa loo yeero inta la casbay ayaa dadka la hor keenay siyaasi siciir jibriil xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga xaakimka talada dalka ayaa kulmiyey gobolka sanaag oo warfidyeenka kula hadlay gudaha magaalada hargeysa waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey siyaasi maxamuud xaashi cabdi iyo sidoo kale tole wasiirka arrimaha gudaha soomaaliland maxamed kaahin axmed waxaanu siyaasi ugu baaqay mas-uuliyiintaasi inay soo caddeeyaan mowqifka xisbiga talada dalka hayaa ee kulmiye ee ku aadan mas-uuliyiintaasi deegaanka ay ka soo jeedaan waxa weeyaan iminka saddexdan xisbi ee ku muransan doorashada xal baa loo leeyahay iminka qaabkii ay u qabsoomi lahayd doorashadu iyo muddadii ay qabsoomi lahayd iyo ta soo horeysa ururada iyo ta madaxtooyada xal baa loo leeyahay waddankaasay la mid nahay idinka sheekeeyey qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weeye xafladii kulmiye ee xuskii labaatan guuradii xisbiga kulmiye aasaaskii xisbiga kulmiye waa arkayseeno wixii ka dhacay waxa iscasumay intii ugu waaweyneyd ee xisbiga ayay iscasumay haween maxamuud xaashi inta la rifay oo la rifay oo la rifay oo dhulka la jiiday ayaa loo yeero inta la casumay ayaa dadka la hor keenay markaasaa la yidhi waa aragtaan dee maxamuud wax allaale wuxuu u sheegay taageerayaashiisi wax allaale wuxuu u sheegay dee ma jirto ninkii sidii loo galay isugumaba aamini karno anagu ee xaashi nin aanu isku aamini karnaba siyaasaddiisa nin marba dhinac u cararaya oo aan mowqif lahayn waxa weeye nimankan madaxda xisbiga kulmiye xukuumadda haysta waa ardaydii staalin ardaydii staalin dadka intay saa u rifaan oo dalka rifaan ayay sii daynaya waxaa la yidhi waxaan leeyahay markaa waa ragga waaweyn ee siyaasiyiinta ee habar jecel ee ku jira xisbiga kulmiye war dadka ha u caddeeyaan dadkooda ha u caddeeyaan oo beeshooda ha u caddeeyaan oo soomaaliland ha u caddeeyaan mowqifyadooda wasiir maxamed kaahin wasiir gaafaadhi maxamuud xaashi saddexduba ha noo caddeeyaan waxay ka aaminsan yihiin xisbiga kulmiye annagu niman la jaanjaamay ayaanu aragna haddaanu nahay beesha calaa kulli xaal ninkii maxamed cali kale loola jiray isagoo feertamaya ninkii la feertamayey ayaa ihaanadeeyey maalintii feerka maalintii ka horreysaba lays hor keenay oo laystusay ninkii ka soo horjeeday feerka ka soo horjeeday maxamed cali kaleena islaamnimadu qaato maxamed cali kaleeba la yidhahda magaciisii hore ninkiibaa ihaanadeeyey oo wuxuu yidhi maxamed cali kiley markaan ka adkaado waa inuu magaciisii hore ku soo noqdaa magaciisii hore waa inuu ku soo noqdaa maxamed cali kiley eray wuu damqay haddii uu taabtay eraygaas si xun buu diinta islaamka ninkaas ugu hadlayo wuxuu yidhi islaam buu qaatay maxamed cali buu la baxay maxamed cali ayuu la baxay magaciisii hore ku soo celinaya feer baanaan ku soo celinaya feer anoo feeraya feerkan kaga adkaado waa inuu magacii ku dhawaaqaa maxamed cali feerkiiu maalintii dambe galay wareeggii saddexaad wareeggii saddexaad ayuu waxa la yidhahda carabtu tiraa darbalqaadiya waa feerkii u dambeeyee nek out uu ku galo uu kaga baxo hawada kaga baxo ayuu ku dhuftay hawaduu ka baxo dhulkuu galay waa dhicistii u dambeysa dhulka ku dhaco maxamed cali isagoo xanaaqsan ayuu dul istaagay ninkii markaasuu yidhi ma taqaana magacayga waxaan leeyahay xisbiga kulmiye waa markii saddexaad ee doonaysa inaad tartantaan magaciinaanu magacayagaanu dubarayna waxaanu nahay magacayaga ayaanu dubarayna haddaanu nahay siyaasiyiinta gobolka sanaag weliba ceergaabo waxa weeye xaaladda dalku maraya kulmiye
dalkii buu rifay, wuxuu rifay ganacsatadii, siyaasiyiintii, xisaabtii, beelihii buu imika rufayo. Xafladdaa wax lagaga hadlaya waa arkiisi. Wax loo dulqaadan karana maaha, annaguna waxaan u leenahay dib baanu xisbiga ayaanu isaga baandheynaynaa, isaga shaandheynaynaa. Xamsad Alxaa, wararka telefishinka madaxa bannaan Star, Hargeysa.